saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya oo muddo tobabar uga socday isbitaalka ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysay 135 sargaal oo ka tirsan dawladda Soomaaliya. Tobabarkani oo muddadanba u socday, saraakiishan ayaa waxaa lagu barayay sidii loo tayeyn lahaa ciidamada xoogga dalka, isla markaasna ay u difaaci lahaayeen waddankooda. Munaasabad lagu soo xirayay tobabarkani iyadoona tobabarkani ay bixinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo weliba hay-adda tababarada ciidamada Bagrafti qaybteeda Soomaaliya ayaa ugu horreyntiiba munaasabaddaasi waxaa ka hadlay Furayna, taliyaha gaaska labaad Jeneraal Cagey, iyo weliba sargaal ka socday hay-adda tababarada ciidamada Bagrafti qaybta Soomaaliya Roja, oo kula dardaarmay saraakiishan tababarka loo soo xiray in ay u faa'iideeyaan shacabkooda. In dadkii duruusta qaatana ay shahaadooyinkii loogu talagalay muddadaas ay qaataan, duruustaas la bixiyana in sidii looga faa'iidaystay oo loo qaatana inaad colalka kale uga sii faa'iidaysataan, uga faa'iidaysaan adinkuna wixii aad ka faa'iideen inaad maxaa ahaa qalbigeenna ay ku jiraan. And yet it was very important. Haddana aad ayay muhiim u ahaa. The certificates you received today, you have all truly earned. Shahaadooyinka maanta aad qaadanaysaanna runtii waa u qalantaan. Ugu dambeyntii waxaa tababarkani soo gebagabeeyey shahaadooyinna guddoonsiiyey, kana sheekeeyey waxqabadkii saraakiisha ciidamada dawladda sarreeya gaas Cabduqaadir Sheekh Cali Diini. Marka waxaa runtii ah inaad gaari doontaan guusha aad gaarteen hadda, xajin doontaanna muxuu ahaata guulaha aad gaarteen oo meelaha aad ku gaarteen aad ku xaqiijisaan nabadda, inaad ku xaqiijisaan. Laakiin waxaa ogaataan markii meel ama laysku magacaabahayo ama wax kale muxuu ahaato meel tartan uu jiro, laba nin oo isku karti ah oo isku aqoona, laakiin midna wato certificate uu wato mataqaanaa shahaadada uu wato, ninna uusan wadan, ninka shahaadada wataa la qaadan. Kowsar Cabdinuur Aadan, Home Cable TV, isbitaalka xoogga magaalada Muqdisho.